allaah u naxariistae waxaa degmada maxaas ee gobolka hiiraan lagu dilay nabadoon ganacsade xasan maxamuud cusuble oo ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano degmadaasi dilkiisa waxaa ka dambeeyey inay qaraabo dhow yihiin kaasi oo rasaas ku furay ganacsadaha waxaana intaasi kadib dhaawac ahaan loogu qaaday goobaha caafimaadka ugu dambeyntiina nabadoonka ayaa u geeriyooday rasaastii lagu furay ganacsada xasan maxamuud cusuble ayaana ka mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn ee ku nool degmada maxaas ee gobolka hiiraan dhinaca kalena wararka ka imaanaya gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gudaha magaalada beledweyne taa oo ka dhalatay xilka qaadistii ay hirshabeelle ku sameysay taliyihii saldhigga booliiska magaaladaasi xidigle axmed cali aadan taliyaha xilka laga qaaday ayaa ka hor yimid tallaabadaasi oo uu qaaday taliyaha boliiska maamulka hirshabeelle xasan dhicisow oo sheegay inuu xilkaasi u magacaabay sarkaal kale oo lagu magacaabo dhame cabdulaahi maxamuud siyaad sababta keenta xilka qaadista ayaa waxaa lagu sheegay in taliyuhu u wax ka qaban waayay xaaladaha ka jira magaalada beledweyne ee u dhexeeya maamulka hirshabeelle iyo kan hiiraan isteed a uu dhowaan ku dhawaaqay gudoomiyihii hore ee gobolka hiiraan cali jeeta cusmaan xidigle axmed cali aadan oo ah ninka xilka laga qaaday ayaa ku doodaya in hirshabeele aysan xilka ka qaadi karin islamarkaana uu yahay taliyo federaal ah oo uu soo magacaabay taliyaha ciidanka boliiska soomaaliyeed haddana uu xilka ka qaadi karo isla isaga un sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in weli uu yahay taliyaha boliiska baledweyne maadaama uu sheegay inaysan soo gaarin warqad xilka looga qaadayo oo ka timid muqdisho arintan ayaa keentay in maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemo magaalada baledweyne taa oo udhexeysa labada dhinac ma jira wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka gobolka iyo madaxda sare ee hirshabelle oo ku aadan xiisada ka dhalatay xilka qaadista taliyaha boliiska degmada baledweyne xaalada ayaa ah mid aad u kacsan waxaana dadka deegaanka ay ka digayaan inay arintu faraha ka baxdo hadii aan la helin cid kale oo soo kala dhexgasha ragaasi baladweyne ayawaaahry aula daalaahcysauu xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiye cali jeeta oo isna ku dhawaaqay maamul la yiraahdo hiiraan state si kastaba lama oga siday wax noqon karaan balse arimaha ayaa kusoo aadaya xili haatan hiiraan ay ka socdaan howlgalo culus oo ka dhan ah kooxda al-shabaab